haatan way dhugun sideen fiirsadeen meel ka siisa noola dareertan maybaa weli ku gudu jirnay barnaamijkii toddobaadka iyo codka shacabka eedka shacabka koonfur galbeed ee soomaaliya oo si toosaysin ku dhugun sidaasan xaruntiis magaalada colombus ee gobolka ohio sidiisin hordhaambaysin la dareertan islamarkaana la socoteen wareysiyadaasi iyo warbixinada show duunaayba maybaa siinku ku haynaa codka shacabka koonfur galbeed ee soomaaliya t v ee magaalada colombus ee gobolka ohio haddana maybaan gudubaana isla waraysi kale oo una mar kale la weeladaana jeneraal maxamed ibraahim catoosh oo ah sarkaal ku tirsan ciidamadii hore ee qalabka sida ee soomaaliya oo hadda ku sugan magaalada elbron ee dalka australia jeneraal marka hore idheegase jeneraale hako dhawaaw eedka shacabka koonfur galbeed ee soomaaliya t v ee xaruntiisata magaalada colombus ee gobolka ohio marka hore marka dambena mayba jeelaa intii ada faahfaahin noosiida horta jaaliidda koonfur galbeed ee soomaaliya ee ku nool magaalada haddaada ku sugantay dalka australia. bismillaahi raxmaan iraxiim marka ka horeyta salaamay ummadda soomaaliya meel kasta iyo ka noolo jenerale eeda aan fahmi hadda runtii mayba jare qabanqaabo bileeran oo iyo wadan dhammaan jaalidiyo koonfur galbeed soomaali ka abtirsadaaso oo kashan nool shanta qaaradood ee adduunka meel kasta iyo rogan hadda abaa wala bilaabeen oo iyo fadaayo markaas ini iyo deeq gargaar oo degdeg ay ka deersiyeen dadka walaalyaja oo ka dhibaataysan koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo dhibaatooyinkaas abaaro eedan doran haysada sida una la daranona adina may ku mid etaa siyaasiinta caanka ah koonfur galbeed ee soomaaliya ha ku jeeda gaar ahaan haddana wadankana banaanka ku roogda gaar ahaan magaalada elbron ee dalka australia ku sugunta markaan jaaliidda hadda ku nool magaaladaasay kulanteena kuwada hadlanaa siisin abaabul bileeran kusuu bilaayteen oo warqobad ee ka eedan sidii abaartaas isin galan bileeran ku jeesada lahayteen horta markaan ka horeyta ilaahay aa toogaan inay umato abaarta kudii ilaahay usidaa kudiis yaa liin ku baxa karo wal bini aadam aruuriyo walmal un ku baxa karo laakiin dad gaabanaa iska aragnay arintiwal in iska sheegnay laakiin wiigumaa wiiga dambe yaa leylaka madal liin suubsaday inay umato liska weerio walaayo liin sheega kore liin sheega kabacdi walaayo la qobda kore iyo habkii liin qobada faray iyo sidii liin diirsiyay faray intaba inay la kuwada shaqeeyay dhowr gool iyo walqobadeen dantiis oo iskuliyada koolkaas rooga iyo intii iyadoo lacagti laska daraawo oo arday barba walaayo dhibaateen arday horaan qobada jireen walaayo iska faylayin waana suubii jireen hatana arrintaas walaan jeeda arrintiyeeda arraadiya kumid a marka iyo kooyen intanaynka kooyen wal badan a la qobday walaa eelash iyo hata ku hadlayaan tiigii wal qodow iyo kulli oo gacan weyna laku jeysaday unugo gruub wala aruurini walaagi wal haayo wal sugo haayo lerig la gada oo arnaadi laka wareegii walaagi iyo inta laku aada iyo lin wareegii gudiyada saami gudigaasa beesaas haayo in walin qoda eedaan ka faylayin ma dinigaas waa hatana walhan jeedo eedan mahadsanta tan kale
runtii may jire jaalido badan oo runtii ku dhisan caalamkaba oo koonfur galbeed Soomaaliya ha ku jeeda kuwana maba haddii ka aqoonyahan ahaan iyo siyaasiyan ahaan intii isin is aragtan la mideeyay dhammaan jaalidoogaas koonfur galbeed ee Soomaali ku turjumo oo shanta qaaradood adduunka ku nool intii la mideeyay waxa dalad guud oo la ka midaysan la soo bii kuwaran baraygaas oo kale seen dhammay war ee head of failure wadna way jiray badbaadada koonfur galbeed dadwadi oo wada xariirni oo hadaba arday siyaasadda walaa wal isla wada dal iyana wal suubiye intana ku suubiyaan ciid madala jarta oo la qabado doono insha allah biin ilaahi kariim walaalo walaagi ba aqoonyahan meeli la qabado fad iyo weli mal idayna laakiin inini niska kooy lancaster ishi dibada u bato si wali ka qabado fad ficil la ka wada taladi ilaa qoblinka talada dibshaanata ولا يقول لك التلم اللي قبل صلي ملكو إيف ورسو بيه لكن إلى هيك دسم إيديت مركي هنا هكو قد من الدنيا إيو جالدو أرنتك سارسين يو حالة دا أبارت ما يباتا لانسياسي عان يو اللو قردو أرنتي حلل شلدونا حكومة دي هور دالكا كتالي جارت محمد سياد بر إلاين لحريسة ولا هكو قوبدي أو جاقا هكو قوبدي إيو حانين كدن بي عبدالله يوسف أو كلبا runtii mayna la darartay inay hadda magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya oo kale haddii ku socdaan doorashooyin oo dalka la fado inay la qoqobdo iyadoo saas oo kale siyaasinta koonfur galbeed ee Soomaaliya markaas ha ku jeedana ina waqti haadirkan dhaafu way isin yimbe isku qabsi ka saabsan gudoomiyaha baarlamaanka iyo waliba madaxweyne iyo intii aanona madaxweynaha nasaraan aanona hadda xilkii gudoominimada baarlamaanka iyo aan sheegama arimaagaasi oo kale ku waranba بسم الله الرحمن الرحيم ودبا هرتك ان مغلي كوسكوب قبسغا مغدي او دك قبط كونفر دبت دك ويبوا ادي قف كبني ادم كجسد جسد جسد هاي توب وشكس داولين جسداس داولين هلا والهلا كور والعاصمه والكو عاصمه كور لكن هدي جسد كهايت بتفتح سامبر ويبوا جسداس مكوريشناس koofur galbeed umutiye way leen baahya inin orto Soomaaliya no umutiye inin midu tuli baahya markii aan aan degay dadka koofur galbeed way leen baahya inin isku dhaafan qabsiga iyo isjijid isku dhaafan midowaan may leen midow la koona gurshey mal aan dhaqaw la koona malle goona malle umutu masirsho hoggaan waaye hadii ba ilaahay umutu aga imaamkii ku weero way leen baahya umutu dabtiye inin lagu shaqeeyo inii le soo qabsado inii umuntu ka daraysay dadkii aan leen soo qabsaday ma umuntu waa qabad shee mal inii soo qabsado ay lankasta inii ka daraysay soo fadhay taas la soo dhaafay ilaahay insha Allah mu kuwe lan koor insha Allah mu ku nagaado kunu insha Allah mu ku yimi way liin baahnya umuntu may tan nga Soomaali may tan nga umuntu may tan nga may xaq leeyin dib soo seen leen ku biye laakiin hadii le soo qabsado anii dagan nagaade hebelow ma nagaado ani hebel isgalni hebelow ma arayo kor hoob naga tibshaanad mayn isgal la mayn ugu la malle lan ka rooro ay mayn rooro ay umta walan qabada u faday ambo u si ka danaysa faday horta su'aalo dhis weydiyo oo kamid ah lan ka meel antarta ma u kaboonya wala qabada kore hor may aan qabadi may ku halaysa in la erro la faday hatta hadii dadka dhanba walba qabada kore lama jiro tifuzal qaaday lankii arday markaas oo buuraabay kooy furuq faraka leef leef waa la reey lankii markaas walba wada koro oo arday walba jeex hata isku yaraado kaas amar rooni iyo la faday inay ka tala uma ti koo for to the way in baahnya siyaasiinta ee web waa cabirta siyaasadda waa in la ogaado bartilmaameed adamay fadaas hanga faday seekadeedas seekheraas seekad deerasiin ugu raad waan laakiin aan hibla leeyahay hibla mujeel hibla jeero oo balaga ta meel marka deero oo ay baadaan ar ar ee marka sidan booyti madaxweynuhu dhiseen koonfur galbeed ee dhiseen walkasta suubiya way baayna bulshada kaliya oo Soomaaliyeed oo ka horreeyti oo madaxweynuhu doortay oo ardi nidaam suubsat iyo garanti oo ka burburi walaa ka bilaaw ee markastana saasu dan way kala taliyay inuu isku dhaafa oo ardi ilaahay koobsadaan waan hanjiislaan siyaasadda dadka si uu Soomaaliyeen badbaadi oo fi Soomaali badbaado koonfur galbeedna badbaadaas si ay ka badbaadi koonfur galbeed waa ay xaqiiqda Soomaaliya xaqiiqda leedahay
question iyo suubsadaan waan leeyahay ibn iyo atoo ili reeyo jawaarid yani musharrah waay idris musharrah waay jeesi musharrah waay sharif xasan madaxweyni fadhay baa meelin sharro min nisko iyo mal iswarsado what is the benefit meel ku helay meel dagniin eh meel qobadaan meel nisgalbo dadka sharaxan kulli labkasta walaal iyo walaal mudan yi kasarnaya walaa hadda min sheegayo jibil jibil la soomaa qofsoor jawaari ka se meel ay la kala maan kiis ay ka sharif xasan ka se meel ay yarku ila abdi taqtar yakase lan badda dowli aqoonto le way arimood wali meel in li roor ani wal nagadeen ani wal qodayaan fasir way kala tali umutu koofur galbeed dadka ay iska darnay nimanka deputaatiyaasha ay li shan safnay umutu may dan oo ah in li iska seen iyo la fadhiyo horto waa goolku u tuwin kaas hob kaas iska toosi anuu aaminsanaa hadii bu koofur galbeed da chooska toosa Soomaali badbaadi koran Soomaali wal ogowdo koran laakiin iyo boo iska toosay wal iyo Soomaali ogowdo koran ee generale eedan maasante eedan fahmi jawaabta waafiga ee ku biiri arantaasay laakiin dad badan oo hadda shanta qaaradood adduunka ku nool oo koonfur galbeed Soomaaliyana ku jeeda runtii mayba nasiib dara ka tilmaamayna in siyaasintii hadda lan ku fadhi samati biyooki iyo walan qobadowka baahada dhabta ee ku jarta deegaanada koonfur galbeed ee Soomaali geek iyo hadda magaalada Muqdisho ku sugan yiin hadda musharaxiin shir duwan iyo weeldan sida madaxweyne iyo raisul baarlamaan intaba taaso iyo sheegay nasiib daradan intii eeta to wulid jeba hanag nagada jartay teegnaayti adamay kumid eeta aqoonyahankii iyo siyaasintii koonfur galbeed Soomaaliya kumid eeta boqolaal adak ilmid ayana jaro korta fikradaada aaminsantii intii iyo aaminsiin markan maadaama aad naftaba siyaasintii koonfur galbeed Soomaaliya qayb ku eeta la xariirtay dhinacyada hadda xamar ku sugan oo xildhibaanada koonfur galbeed Soomaaliya la ku doorday hon nagada lahaydi iyo ama hadii nagada lahaydi han hadii xilka gudoomiyaha baarlamaanka hanas sharay iyo Sharif Xasan sheegayda oo isnaftiis baxda an sharaxan inuu soo qabada jagadan ka sareeyta ee dalko ee madaweynaha dawladda federaalka ku meel deerka ee soo dawladda federaalka Soomaaliya la xariirtay la taliyay walaada aaminsan an sheegday marka aan korreyt nasiib darada jirta shalay ama dawladdi Sheikh Sharif oo samad bixinta oo halka sanhayti wasiirka ee gaashadiga qay wayn iska qabday arrintaa tagteen markaas la tagnaayti Sharif Xasan Sheikh aan way arreey madaxweyne in la sharaxay ay aragtay lan kala baarlamaan aan la sharaxay aan madaxweyne in la sharaxay in la linku baha koonfur galbeed arday kubadda baarlamaanka kuna hor dhigay iyo sheegi arintaas hadjeedi istaqaxay waa arrin usi iyo Sheikh Sharif oo wada hayeen markaas isgalnaayeen walaal dhan isku qabsiyay jawaari bursoorka oo xamar gooyay markaas shaqo wadiya meelo kooyay usi deputaatada laga dan deputaato baan laga di raisul baarlamaanka usulaha propose kree way aan propose kree siyaasiin kale inta kale inuu soo dhigo baarlamaanka la maada dhin arday iyo go antana oo walba in iska darsana professor jawaari la ogolaaday inuu soo qaado baarlamaanka la kulmo in madaxweynaha lagado tarta ma iyo lahay la maadiyo dhatiyo jawaari habay jawaari markii habay dadkii koonfur galbeed oo ay deputaati halka markii aan tuun kooyti way in shal goheen haali joow aan Sharif Xasan la dirsanay jawaari oo markaas baarlamaan fadaawaan geed galan qasiye haani kala oo arday u shala jareen ka hirin u shili hirin walaagi saata magadeen jawaari saasa ka bahi wala umutta qasaw oo dhulka ka dhiilow wala hadlaayo deputaati halka balke lanka adib aad isku rabta may ka raas wala ala suubiyaasa ala ku wal koweelo jawaar wal mukoweelo kor Sharif Xasan wal mukoweelo kor wal lama qofood oo bani aadna ilaahay abuuri aqoonta wax garadka iyo wal qobadka iyo kiirta laakiin hadii aad jawaar aad rabto in insha Allah uu kiin qobad ama Sharif Xasan aad rabto in wal bariye kiin qobad oo sulin dabar hore this is wa failure wal hawaya wal dadka koonfur galbeed badidiyo saasa aan fikiray
ramaadna walaal inuu sha safdo la ku qabariyo walnagada adoo wasiir nagoy kan nagoy kaas nagoy ma eh hoba jawaari nagada bariyay adii ii us shaqeeyaasa umutuga walan qabadaasa horta dadka warshad soo bood greesiya sida aan fikirayo inta aan ku arkay markii lamaadiyo in isku hayn isku badeen maadal lan hatta bihilis me horna helis ma lahayn ii usiga isdirreen sida in shaqo lan lahaytay markii oo anu ku talaani lamaadiyo inisheenni weerne war isla shaqeeyay Sharif Xasan meela ka feeli adin meela ka feeli markii reed la lagado jawaari dhin aqoonta iya ka feeli Sharif Xasan dhin iski hirgilka ka feeli in iski hir maalo isla shaqeeyaan ila faylahay fi nasiib darro lamaado me heli helis oo nisko oo habadki la saaro oo wiishii hajarti isku jarti laakiin lamaado lan shaqsiyan iyo physically ministerson laakiin isku siyaasadna ma isku dhigoon wal muku argaya dadkii la fadaa in shal qodobada qodo leeyahada siyaasi leeyahada shalheen marka dhibaatada council galbeed haysto basaas link ku balne cadaalad iyo xaq lahayn jeesan walba muku dareero walba muku guuleysaa way kala tariyaan ni arday nisko yaalo arday walba iska heli ليش ما يهبط سياسة قرن في حبه علينا الناس جاب قرن في قرن تجلي لي الله حقه جرى إلى ما فهمي أنا ورثت جوار الحريري لحضري واحد ميل شريف حسن ويري تليفون كم قبرنا لكن جواري أو قبري لحضري ميل رأي ذكر أو ميل شغلنا لحضري dad kale oo arday badbaadada konfur galbeed meel joogo iskiilin la hadlay siyaasadda la socda meel raay dad hoos oo roorawna la hadlay bilaan baxadeena walaalii anna markaas fikraday ee sheegi walaalii ilaahay ka darsamo ka darsame laakiin qulub du fayl in need du fayl yalla fadhay yaa ee run ahaantii markii la fiiray siyaasado hadda qaabkan dareeran iyo runtii meelayo kabiishabdadu doonan dadka badanaa siyaasada Soomaali indhendheeyo waana in badan la dareera mayba qiimayaayana ama markaasay muujiyaayana in siyaasada Soomaali waqti xaadirkan umbaahanta isbeddel weyn dhinaca hoggaanka ah oo runtii maadaama shacabkan Soomaali meel kas iyo rooganba daafo caalamka ama han gudaha ku suganba labaati koosin in ka badan dagaalo sukay isku qabsi qabiil iyo arimo kale ku guda jiraan runtii mayba dad badan oo siyaasada Soomaali ee inferio oo indendeyo mayba sheegayna in iyo haddii waqti hadalkan lambaani hoggaan dhabe oo hanti kor ee quluubta shacabka isla markaasna obodan leh in uu saxanaga hanaankii siyaasada dalka Soomaali wali jeba ka jarjartay oo lagu xukumaayay si markaasay lan hela hoggaan caadil ah oo daacad ah oo mudaasna runtii ka qanacsan in uu soo hormood ku nagada marka aragti ahaan maylata ku kooy korta ama ku kooy karan hoggaan caadil ah oo umadan hoggaamiyi kor maadaama la ogi in xildhibaanada hadda la hadooray badana beese iyo jeeb jo ka dhiiban ama macna qoomid iyo ku jeedan ba ku dhiibana macna kursiga ba beese ku kooyan haanasi oo kala way ku filada kor inay shacab badbaadiyo koran horteeda maadsanta arantiyada horta markan korreeyte walaan aragtida opening aadamka way ku weyn tan ilaahi ilaahi aan tuugan umuntu meexuma ka socoto dalka meexuma ka socdo dadka ka socdo siyaasadda ka socoto way baahantaa umuntu Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan way baahantaa in la badbaadiyo sel ka badbaadiyo anna hadda kor markii shalmo galay wareysadaas ee go'aanka fujari ma erro kor anna doorasho ma erro kor doorasho way buuha walu xuradaw habla ka xuradaw la tan doorashada naftir iyo baba khaldan ba qofka bani aadamka ee markuu shaqo fadaw ama doorasho fadaw inuu shaqala way jiray walu erro criteria de selection ama selection qofka bani aadamka inuu la sheego dheer lanka madaxweyne nagada way leeyin ku baahanya 1 2 3 yani haba halka ka doorado iyo nooc oo sala ka doorado iyo waa uu sheleeyay bi aqoontiis iyo waa argumentis lanka deputatiga naftirkii way la faday in jar habla ka doorado karo iska sharax karo intii lagu tiirow
one man and one book. Wal jaramale lan jeb ka garanti giliyay jeb shay ka qoy umud ma badbaadiyo koro ba sidii sawey tisde salay la ka jare ila lu ku dheera oo xisb dad oo arday hanjeed inii arday umud tu wal qabada tan doorashuma doorashadu way buuha jeb ka garanti gili dibilow anidina bariyay ka doorday ana ila suubi dibutaatiyaasha madaxweynaha doorada la fadaw wal abaabulohay baasadiyo isi la ka sii fadhi marka walaa dhanbaba iska wareer oo iska daba nagadaw magmalayo koro inii dad umutun wal qobada koro inii meel aku baha doono marke lankasta oo kooy markii isu kooy afarta sano sidii haka nagada fadhi lay ku shaqeeyey ma danta umutu soomaaliya lan ku shaqeeyo lankasta kooye markii niskooy weyley abaabulohay afarta sano hadareedka meel la qobada koro soomaaliya intuu hadda dibka jarti wallin qobadi yani ilaahi wal sheeni ma wal oo aqli iyo siyaasad la tashaynay ma lankasta way ku hadalay way sidalin qobada wal sheeday international parliament al constitutionally wal kastili parliamentki constitution iyo hadda ma shaqeeyo kor jalmo galad parliament constitution way leeyahay madasha alla suubiyay nabad gelyada ma wal constitution ka jarmay all constitution ki wal la suubiyay ay la fadaa in dib faacan deputati halka la fadaa in raan now una ku kun switching halna oo badagaana hanga la sheenay mal erin wal shal diri waa tuksili amal waa dad meel isku roogo la shal diraayo in isku hayo dad ka meel ku hayo kayma shoo saase shaqsiyan iyo kan kala aan gafum falaw kullu shoo ma ebni aadam ku tafayle ka jara laakin dad ka fayle yar dad ka xula badan marka way rajeeyay in arday dad ka hadda kooyo isbeddel suubiyan aqalada isticmaalan ilaahay si umatu may tanga lakin baasada hadii baasika koyte baasada hob hel hatan to kale weydiyas wa business is not political iyo doorasho ma baasada leeng arago hay arintii shaqsiga u hay eedan gorodi eedan gorodi inaga kala beesha caalamka badana may ba dhaqaale juhud ba ka biyaase sidii doorashooyinka ama eroy dhaqdhaqaaqyada siyaasadda Soomaaliya hadduu ku jiraan hirgal lahayd in hirgal lahayd isla markaasna Soomaali lugaajeen ku surma lahayd saas oo kale haddana dad oo siyaasinta Soomaali kamid ah ama walgorad aba iyo saas oo kale beela caalamka nafteeba may la ka eeday oo iyo ka eedayayna in badana mararka barashay iyo daacadan ku hayn in Soomaali lugaashe ku suranto oo dowlad oo jarta nagata arimoga si oo kale ku waranba arun waa bes caalamka bes iyo hayta meela sheeno hayta ka jarta siyaasadana luga kale ay sheeni madasha ma ila raayo madasha wala cabalka wala iyo sheeni which not exist meel ka qoran tan la wala balaan la ku shaqeey constitution jar madaxweynaha oo badhi waqti leey oo badhi way balafaday shaqada roodi madaxweynaha dhii waqti shee la maad laakiin in loo ku qoyo madaxweynuhu si haade laakiin boteer ma la wala ma saxiix karo wal oo emergency ma ma yakin hadii raisul baarlamaanka saaso kale ilaa kan kale ku doorado oo arday walaal ka suubiyo baarlamaanka dadku ha ku galaayo walaal dhawal shalbi weeliin weeri lixdu gobol weeliin iska sheenay meel lool iska sheenay walaal walaagi oo jiray maamul goboleedyada weeliin madasha wada hadal war walaalas wal jarme dawlad dhexel la dhisi dawlad kasta oo arday maamul goboleed kasta oo jaroon madaxweyne ebelo madaxweyne wal madaxweyne leh raam jar madaxweyne Soomaaliya halan aan kale way buu aha premier waay ama way buu aha gudoomiye gobol waay marka lama boqol madaxweyne oo balan shan jalay inta confusion ajra beesha caalamka kala confusion ku wala ku wada laakiin hadii wala jira dawladaha sida iyo wal ogif laakiin marka soo hab la wada marka iyo wareeriye wal an shal seede Ethiopia an seede la kale Ethiopia ma inta jira Soomaaliya ma inta jira dawlad kale ma inta jira iyo wal muqabsadaana man isku balaan la fadhay wal luqabada la fadhay hadii baad lan kala bisugaasa dibshalad way liin baahna umuntu Soomaaliya masir sho idan tiyo dad ka roog inay ku shaqeeyaan laakiin inii la ku deeri doono one man one vote inta la ku deerayo xisb la suubiyo Soomaalina qabiil qabiilka ku baaso qabyaalad isku dhaafaso danta guud la fiin federal adib aragti America si ay Australia ku jira meel ku jirna male federal laakiin federal kuna nin suubiyo qabiila ka sareysa qabyaalad la sheegay wal istamaayo ay adawgii yalla kale yalla ay duuli lama goob maamul goboladu isdirtaa wali adawgu nagu soo duulaa iska xilmiina adawgu ay
marka confusion la jiray siyaasado dhan aan qaldan wala dhan qaldan laakiin way rajeeyaan in ilaahay uu mutamaskanti waana way leen baahnaa lanka madaxweynaha nagada way buu madaxweynaha shaqo ku bilaawday madaxweynaha balanka shaqo ku bilaawday general isku dhiibay general saas markii dhiibay langa shibil oo abdi ridii ciidan u nagaa cornel ku weele ciidankii mal dhiso hay amison group in tusni group di best qaado ay dalku mal difaac u hay wa mal ku tirtiro hay yaa mar gelin mal hadna go hay qala hajar mal tisal ka dhamaado hay wala mu dhan ku ko hay weyna fuday amison ada group di ku wad difaac dal fuday meel kale ka baa yaa way galay ni jukada weyn baan yaa waqtiga iyo af yaraayaan waqtiga iyo qobadaayaan waqtiga la dhamaayo waqtiga ciidanka Soomaaliya la fuulayo inin lagu shaqeeyo la soo biilay within 3 years way la fuday inin Soomaaliya la tirtiro wala oo aan dhibaato ay jirto lagu dhamaayo inin kelid la aqnaa oo bisad sin dhamaato meen dhamaado way tii may hortayn inin lagu hadalo oo meel business way wala la arkay taas general qabki in ka jar may faday dhugun sidiyalka ama fiirsidiyalka hadda xani biiri oo sidoo wili tooskan in kula dareer barta Facebook ama page Facebook kuna kalena ee edka shacabka Koonfurta Galbeed Soomaaliya TV hadaani biri may faday inaan sheega inuu ku guda jirno waraysi ka saabsan arimo guud ee dalka Soomaaliya oo una markaasi ku waraysadayna General Maxamed Ibrahim Atoosh oo haddii ku sugan magaalada Elbron ee dalka Australia oo qadka telefoonka si toos ah ka jira dugun sidii al fiir sidii meel kasta isin roogdan maalin kasta oo maalmo saacadon oo kale may basi toos ee barnaamijyadan kula daraa rekordana edka shacabka Koonfurta Galbeed Soomaaliya TV oo xaruntisa magaalada Columbus ee gobolka Ohio barnaamijka todobaadlo waana may badan oo ka falan qeyna isla markaasna diirada ka saarane unaga markaasi dhiniye badan ku hadalaan dhiniga siyaasada oo kale dhiniga arimaha bulshada iyo guud ahaan arimaha markaasi ku koror ee geeska Afrika hadana markana yareedan kanagade ee generalka oo qad ka sii toos ah ka jar general su'aalanka dambeeytaan ku warsada way may beeta maadaama shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo roogan dhibaatooyin shal duwan iyo dareemayn qarsho ee qurbo may keen qaxoota qarshoona runtii ee dalkeey ku suun yin helada abaaro eedan doorna way ka jara siyaasadda dalka Soomaaliya sida adeeb ka dhawaajiyay wali waa masuul daacad iyo hoggaan fayl umadan u soo biyaal waasiin markan qaabkan ka fayl oo markaasi linku gudub kor aqbado ugu jara oo anka sahlan oo anka fudus may nagado korta markii annaga way fureen fursad in aan isiiyo in aan wal yar fiidan kanagada arintii baarlamaanka iyo meel ay uu ka hadalani oo Koonfur Galbeed way fureen umuto deputadyaasha way sheegay oo Koonfur Galbeed in iskooyan Sharif Hassan iyo Jawaari iyo dadka doorashada fadaw in iska sheenaan hal meel afyo la saaray deputadyaalka iyo vote isku leh iyo awood in aan boodan leh ay shirinka iyo jeebka garanto la fiirinay lama dadku istabarro ayo computer business channel lankii kamudun hal baan wala kale isku reebay hadii iyo damir leeyin way oo dadnimo leeyin aqoontiyo iyo saan kale dad daarmay hadii video toosiyan hatta Soomaaliya wal ku qabadeen digil milfle oo furkal beed dadka Soomaaliya wal ku qabado kulan sidaan aaminsanay dadko daad waay laakiin iyo in iska darnaateen isoo waltoosi Soomaali walan qabada ana taas meelan ku baa tan kale adey weydiiyay hanagade dhibaatooyada jabto oo haysta dadka dibadda rooga lugu kaleeyin dadka dibadda rooga oo binaanka ka nool oo binaanka ka dhiban lama dhiba jira gudoo dibkaasa ku jira binaanka lamay ku jira binaanka way ku jiree ciyaalkii oo daraag galay guriyalkii dhalinyaradii oo isgursto isfurtay ciyaal dhaleen waalidiinta oo dhiban iyo oo haddana dhibkaas qaba meelimido kamid oo fast yani midnimo ka soo biifadeen qabyaalada ku shaqeeyaya iyo ishaysada community-da oo roogta Melbourne tumu in lama community iyo jirta boqol iyo goob oo community lankas community isku suubsade meel injeed la in kasaan ingiriiska saaso American college ba saasday intii aan arigi oo aan hamari Soomaaliya intii waddanku mudurku burburay meel aan wareegay way ba aragayeen meel kasta oo la seedo dad Soomaali ah oo mideysan male maal isdiidan maal isjeel maal isnid dantii oo lama ku taladaa this is problem kaas weel faray dadka dibadda rooga dibka iyo haysta midoween oo iyo midoowaan dalkana dadka rooga wal miday ko dadka dibadda rooga ma baahan taasi haysta shukureedsi iyo muxuu dhul nabad iyo rooga wal badan weel faday in seedan aqlisho shaqeeyo
dad oo qoole jira dad siyaasiyiin jira dad oo isku gaabsaday ruugiya jira culimmi jira xataa culimmada soomaaliyeed ma minaysa marka dhibaatada wayb waa mid guud waaye siyaasadda keliya maaha bulshada dhan baa baxlaysan marka way liin baahanyaa ini la haskanagada ilaahay liinagada lankasta usurooga wayb waa way liin baahanyaa ini la haskanagada way liin baahanyaa ini la midoo midnimo unity hob la waayo soomaaliya an dhammaatay waana baaba'a doonaa jiilkun hadda roogo yaro hadda habahi aanay wal ogahay ilaa ay ku dhamaadaan hob dhamaadaan aan habahawal iyo kingle meel injineermale confusion galahay marka way liin baahanyaa unity ini meelkasta iyo roogan xataa guryaha oo ninka inaagta owlaadyuha liismaa waa mushakil mushaakil jaro hal dunyaahay hal nagadooy waan hal midooy ana sida soomaaliya kala kaleya guud ahaan iyo gaar ahaan eed iyadan ma hasanta kaas maybahaye general maxamed ibraahim catoosh oo khadka telefoonka si toosan ka jaray isagoo ku sugan magaalada melbourne ee dalka australia general eedan ka ma hasanta waqtiga qaaliga ee adanin hurti wayba eed iyada ma hasantin haddii ilaahay raallo ku nagado mar kale haddii liin baada walaagii su-aal ilankii qobo oo binaanka ee la warsado oo qaadasan iyona dhugusaa ilankii su-aal qabo oo toos in weydiiya u umuuta soomaaliya koonfur galbeed lahaadi imeedkalahaadi diyaaran ahaa ini haddii su-aalushu aan ka jawaabo lankasta oo su-aal particular i warsado eed iyadan mahadsantay insha allah toddobaadyada ha socda mayba jeelna saas oo kale intaad marta ninkanagat studia si markaasay fursadan siina intayba dhegaystayaale markaasay qadkaha galow oo diyaaranga iniyo su-aalo protocol ku warsadan eedan aan mahadsanta mar kale eed iyada mahadsantiin fursada isan isiideen eed iyada mahadsantiin hal wada shaqeeyey wanaagana ka wada shaqeyneen walaay ilaahay raalli ku ayaana suubineen umatuna badbaadineen badbaadii kornaha eeda mahadsan shaqada isan haysaana jazaakum allahu khair san salaam sidiyaal fiirsadayaal guud ahaanba meel kasii sugan caalamkan oo la dareertan mayba hadda hadeenay gabagabadii barnaamijka guud ahaanba isiin kula dareertan eedka shacabka koonfur galbeed soomaali t v xaruntiisata magaalada colombus ee gobolka ohio dalka maraykanka guud ahaanna barnaamijyada shal duwanaaye waraysyadii warbixinadii isiin ku dhugunsatan iyo meelan haka gabagabeeyana barnaamijka mayba farsamee islamarkaasna dhiniga habeenta galanweyn ku jeysida injineer cabdisalaam maxamed shaaciye iyadoo dhiniga kalena saas oo kale waraysyada nin qaaday qeybna barnaamijka ku ahaaye bashiir maxamed cabdi anagoo sujaal axmedna barnaamijkaasin la dareersiya in intii barnaamijkan lamid ee reedan ku kulmaan doonana dhammaantan isku duban maysiinka dhaafane cadaalad sinaan midnimo iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu